أهم لبسمة وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Ugu horeyntii inta waxa u jooga qisa igu dhacday 1906-kii inaan soo boost gareeyo. Mar walba riyadan way igu soo noqon jirtay, hadaba sheekada aad bay u fududahay. Aniga waxaan ku fadhiyay kursi laptop-keygan isticmaalayay. Walaashay iga weyn waxay qoranaysaa buuggeeda xasuus qorka. Si kadisa nimba noo soo istaagay albaabka oo weyn. Run ahaantii ninkan wuxuu rabay inuu noo soo galo ilaa amarkiis uu soo gali kari waayey. Waa aad buu u weynaa. Sidoo kale walaashay waxay tiray ma soo gali kara dhib malahan xasuus qorkeedii sii wadatay. Anigana howlahaygii kalaan watay. Soo meesha uu taagnaa u taagnaa markii dambe uu iska baxay oo uu soo gali kari waayey. Riyaan ku jiray waan soo kacay. Ninkan jirkiisa cadcad uu jirjirayay, maalintii dambe wuu noo imaaday anigana kombyuutarkan ku mashquulsanaa laptopka. Haddaba ninkan wuxuu iska jaray lugihii, shalay lagu qabay maantana ma qabo. Ani wuxuu damacsan yahay garan waayey. Yaabay tacajab, waa markii ugu horreysay ninkan aan arko garbihiisa, sidoo kale xabadkiisa timo ku lahaa. Aniga waa yaabanaa wuxuu damacsan yahay garan waayey. Haddaba maxaa igu dhici kara hadduu lugihiisa ilaa jilbaha uu jaro? Waan dhiman lahaa. Maalintii labaad waxaan u imaaday inaan wax boost gareeyo. Laptop-keygan isticmaalaya qisadaana anigii i quseysaa. Laba isbuuc kadib waxaan ku riyooday riyo aad u cabsi badan. Haddaba ninkan wuxuu sameeyey ilaa jilbihii uu jaro lugihiisa. Meesha ugu cabsida badanna waxay ahayd afkiisa weyn aan arka. Aad buu u qoslayay, ha ha ha. Habeenkaasoo dhan maanase, ha, waa soo booday. Sidoo kale hurdo la'aana igu dhacday waa ninkaasan ka cabsanayay. Maalintii dambe waxaan aaday dukaani hooyaday leedahay, saaxiibtii Firdowse iyo Farxiyaal la baashaalayay. Hooyaday oo imaaday waxaan ku yiraahay riyo xun baan ku riyooday. Hooyaday macaan taleefankeedan ku baashaalayay. Markii dambe hooyaday dhabteedan ku seexday, hooyadayna way baxday. Kadib ninkii ariyada igu imaaday, waa anigana yaab. Ninkan mar walba idaba socdaa, aniga sidoo kale hurdo zaid kumaana jirin. Ha, waa soo booday. Waxaan go'aansaday eeddaday inaan ka waco taleefanka. Way iga qabatay, wax walba u sheegay. Waxaan ku yiri eeddo, waan rafaaday haddii mar walba ariyadan way idaba taagantay maxaan sameeyaa? Markaas i tiri, hooyadaaba way taqaanaa, meel wadaadaan aadaynaa, waxaanna waa la dhameynayaa insha Allah. Iniyadaada gabadheedii aan jeclaa, qeyr u sheeg. Eeddaday way imaaday, eeddaday waxaa la yiraahdaa Seenab, waa soo raacnay, baabuurkan soo qaadanay. Waxaan soo aadnay Islaan ku xel dheer arrintan riyada, waxayna tiri soo dhawaada dad badanaa meesha u joogay. Kadib markaan gudaha soo galnay, waxaan ku niri gabadhan mar walba way riyootaa, ee maxaan sameynaa, wax daawaa ma haysaa? Markaasi waxayna tiri, daawo waa idin hayaa. Waraaqadan yaraa idin siinaya derbiga ku dhajiya albaabka. Ilaan ma ogaan karno ninkan wuxuu u baahan yahay. Waxayna qaadanaysaa muddo 4 bari ah. 4 bari kadib ii soo laabta insha Allah. Markii dambe xaafadan soo aaday, eeddadayna xaafadeedii aaday. Anigana waraaqadii albaabkan ku dhajiyay waalidiinteydana lama socdaan. Haddaba habeenkaas ninkii wuu ii yimaaday. Anna si fiican baan u seexday, wax wuu qaban waay waraaqada ka awood badisay. Ha, waan ku qasle, ha, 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 ha. Waaray hurdo raaxo la caawa helay. Yaa, markii dambe ninkan wuxuu bilaabay inuu sida aabbahay oo kale u hadlo. Wuxuu yiraahday ilaa familkayga ii badbaadi, gabadhaydan jeclahay ii badbaadi. Sidoo kale aniga waxaan jeclahay caruurteyda inay nolol fiican qaataan. Ducadaasna aabbahay ku ducaysan jiray. Aniga marka waaya waxaa isiri ninkan talow yuu yahay. Shakiyo oo hina ay qabato waa iska ooyaba. Sidoo kale meesha ay baa ka qeylinayay.
هدبا ايجان وحو سمين اي الباب كوحا حاجان اي نينكان سيدو كالو سمين اي عبار كدب وحو بلاوي ساحيبتي هذا الكيدي ونوكو هدلو انيجان مركاسا نحذن ايجو ابورنتي ساحيبتي او معاي ها ريانا كجروان سو بوذي ساحيب ايوران سيتاي برميس ارك كرنا هدي عارين حنبا ايجو دعضي وان سو بحمر كدب انيجي ساحيبتي وحان ادني اسلانتي وانا لو سو دعي وحين تري اسلاليا aniga maalinta waxa ka dambeeyay si fiican uma nasaxanin untada waan cunay laakiin dhafar badan ay iga muuqatay xitaa waa toobay ha asxaabteedu waxay yiraahdeen maxaa ku helay anigana qoraalkayga waan sii watay hadaba asxaabta halabuur haduu idin ku jiro qof xalkayga hayo hayla soo wadaago anna xalkayga sidaas uu ku dambeeyay dhimasho hadda waxaan jiraa 17 sano sheekadan markii ugu dhacaysay waxaan jiray 13 sano sidoo kale waalidiinteeda way awoodi waayeen kirada guriga inay naga dhiibaan hooyada aabaheena waa kala tageen aniga hooyadeena hal qol aan jiraysanay sidoo kale walaal iga weyn baa jiro habeenkaas waxaan ku qasbanaa 3 saac oo habeenimo inaan seexdo waa iskuul ay jiray hooyaday macaana la jiifay laakiin aniga mararka qaarkiis waxaan ku riyoodaa riyooyin qaab daran ilaa yaraanteydii haddaba riyadan ku riyooday riyooyinka kala dhan way ka duwan tahay waxaa la dhex jeeyay guri aanan arkin weligay oo midabkiisuna yahay purple waana hay waxaan sameeyaan garan waay runtii qolka dhexdiisa waxaan ku dhex arkay nin meesha taagan haddaba waxa isku dayay ninkii inaa u waco hadal dhana iga soo bixi waa aniga waa yaabay dhuunta xataa aadi ii xanuunaysay waxaan ku qasbanaaday marka ninkii inaa u soo dhawaado anigoo taaban raba ninkii aa wadnaha xanuuna wuu booday dhulku ku dhacay sidoo kale indhihiisa bannaanku keena nin dhafarka muuqato kale ninkaana waxay laahayd inuu dhiman rabe aniga waxaa islahaa wax walba way fiican yihiin sidoo kale hooyaday waxay wacday booliis haddaba hooyaday taleefankii markii dhammaysatay waxay tiri qofka mar walba riyada kugu imaado waa nin islaameed aabbahana wuxuu u dhintay wadna xanuun isla markaa ani arrintaas waa rumaysan waayey waan soo orday hooyaday oo wax walba u sheegay hooyo waxaan ku yiri aabba xataa riyada mararka qaarkiis wuu igu yimaadaa alla hooyo makaa dhaba kadib hooyaday laabtii i gelisay anna maalin walbo walaalkii iyo aabbahay waa u duceeyaa asxaabay layga saara waan ku mahadsantihiin daawashadiina God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.